fayyoomii. Sama haka madoohane. Arakka dhiisma yaa'i harka. Madaaka dhiiba yaa'i harka. Dhammaystirma yaa'i harka. Wanaagga dhasha yaa'i harka. Himriya dalagba yaa'i harka. Bismillahi Rahmaani Rahiim. Assalaamu Alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Dhegaystayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenii Muwaadinka iyo Miisaaniyadda. Wahbadan ba mel maro wagi rachada ha bariye rachada ha ha bariye wushada kawan wabu wahbana qabte wahar hantida ugu qaalisan ee jamhuuriyadda Soomaaliland leedahay waxa kamida da'yarta iyo waliba bulshadeeda hibada leey waxa mudnaan sare u leey dawladda in dhalinyarada la siiyo fursado ay wax ku soo kordhin karaan kobcinta dhaqaalaha dalka miisaaniyadda 2020 waxaa ku jira mashaariic bartilmaameed sanaya horumarinta da'yarta iyo shaqo abuurka sida shaqo qorida 2000 oo shaqada qaranka ku kordhinta sanduuqa horumarinta da'yarta 2 milyan oo shilinka Soomaaliland ballaarinta iyo tayeynta xarumaha shaqo abuurka dhismaha garoomo kubada cagta oo laga hirgelinayo Xaynaba Oodweyne iyo Baluugbadle iyo dhameystirka garoomada Ceerigaabo iyo Laascanood abuurida dhul u gaar ah warshadaha iyo warshadeynta si loo dhimo kharashka dhul iibsiga iyo waliba dhimida kharashka abiyada warshada cusub jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay dadaal ay ugu jirtaa in ay caalamka ay ka hesho ictiraaf diblomaasiyadeed oo buuxa waxa loo suntay yoolka amurtaasi 23 bilyan oo shilinka Soomaaliland ah si looga madhadaliyo doorashooyinka waxa dawladda ka go'an in la helo doorashooyin xaq iyo xalaal u dhaca miisaaniyadda 2020 waxa ay qoondeysay 28 milyan oo shilinka Soomaaliland u diyaar garowga hawshaasi haddaba waa maxay siyaasadda cashuuraha ee dawladda Soomaaliland ee lagu abaabulayo khayraadka dakhliga sanadka 2020 dawladda Soomaaliland waxa ka go'an inay yareeso ku tiirsanaanta cashuuraha wax soo dejinta iyo wax dhoofinta iyo fiyada yaryar ee dul xadiska ah si wadida kordhinta cashuuraha iyo qaraamada yaryar ama aha mid la jaangooyin karo iyada oo qiimuhu uu ku sii kordhayo una muwaadiniinta reer Soomaaliland wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland waxa u qorsheysan in ay qaado talaabooyin dhowr ah oo sanadka 2020 ee aynu galnay si loo kordhiyo mugga dakhliga ka soo hoyda cashuuraha aasaasiga ah cashuuraha aasaasiga waxa kamid ah cashuuraha gudaha ee aasaasiga maxaa la cashuuray xadiga heerka cashuurta cashuurta dakhliga ganacsiga dakhliga la cashuuri kara waxa loola jeedaa faa'iidada guud oo lagu daray dakhliga ka soo hoyday hantida maalgelinta hantida maalgelin ama ila kale oo laga jaray khasaaraha iyo kharashaadka sanadkiina waa 110% cashuurta dakhliga shaqaalaha cashuurta mushaharooyinka dakhliga ka soo gala shaqaalnimada oo ay ku jirto mushaharooyinku bille waa 106% cashuurta agabka iyo adeegyada GST-ga agabka ama adeega sida agab la warshadeeyay la soo dejiyay bixinta korontada isgaarsiinta hudheelada la seexdo iyo kuwa wax laga cuno safarada caalamiga iyo adeegyada safarada waa 105% cashuurta dakhliga kirooyinka dakhliga kirooyinka hantida rigliga ah ee aan dhaqaaqin sanadkii waa 110% muwaadin waxa xusid mudan in lagu dabooli doono kharashka dawladdu ay gali doonto lacagta ay bixiyaan dadweynaha reer Soomaaliland intaas ayuu dhigistayaal inoogu eegay barnaamijkeena muwaadinka iyo miisaaniyadda oo ay idin la socodsiinay aniga Yasmin Muuse Xasan iyo Mubaarak Cabdi Yusuf barnaamijku waxa uu si gaar ah ugu mahadcelinayaa wasaaradda horumarinta maaliyadda